halkan waa garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Kismaayo ee Wamo Stadium. Waxaa maanta halkan isugu yimid boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo halkan ku ogay labada rakac ee salaadda ciidul afidriga, waxaana ka qayb galay munaasabadda ciidul fidriga ee halkan salaadda lagula tukanayay boqolaalka qof. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud lagu dheeray, kaasi oo si weyna ula dabaaldegay shacabka halkan ku tukanaya salaadda ciidul fidriga ee munaasabadda awgeed. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo u badan wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale salaadda halkan kula tukaday shacabka magaalada Kismaayo, waxaana halkan lagu tukanayay salaadda ay ahayd mid ammaankeedu ay si weyna u xaqiijinayeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud lugu dheere, oo boqolaal ka mid ah shacabka reer Kismaayo salaadda kadib kula hadlay, ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay muhiim tahay in shacabka reer Kismaayo ay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay kala shaqeeyaan dhinaca ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu hambalyada munaasabadda awgeed uu markaa shacabka Kismaayo faray in ay ka feejignaadaan khatarta xanuunka COVID-19 oo xilligan si weyna ugu faafay dalkeenna. Madaxweyne Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud lugu dheere ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in munaasabadda awgeed xilligan loo baahan yahay dadka muxsiniinta ee Alle wax siiyey inay ka qayb qaataan oo kooda liita ay markaa garab istaagaan. Hambalyo maalinka ciidda waajibaadkii soonka ee fardka ah la soo gutay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. waxaana isugu hambalyaynaynaa Ramadaanka Ramadaankiisa kale iyo Ramadaan kaloo badanba in Ilaahay samasama nagu gaarsiiyo amni, caafimaad, horumar iyo nolol wanaagsan. Waa la soo soomay, maantana waa la ciidayaa. Ummadda Islaamkana waxaa waajib ku ah inay ciiddo. Gaar ahaan waxaan hambalyo u baryaa dadka reer Jubbaland Islaamka ah, waxaan hambali u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabaddan ciidda. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo iyaguna salaadda kadibna la hadlay ayaa waxa ay hambalyada ciidda ay markaa salaan uga direen halkan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale eheladooda. waxaan halkan dhammaan ugu hambalyeynaa bulshadu weyn, bulsho weynta reer Kismaayo, meel walbay joogaan, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan kaloo sida gaar ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. bismillaahi waa mahadsantihiin dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. maanta waa maalintii koowaad ee ciidulfidriga. Marka laga tago munaasabaddan ciidul afidriga ee maanta si weyna looga dabaaldegay gudaha magaalada Kismaayo, waxaa jirtay khatarta iyo saameynta caabuqa COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaanba goobaha kale ee salaadda lagu tukanayo sida masaajidada oo qayb ka mid ah xilligan ay ahaayeen kuwa xiran, waxaana shacabka reer Kismaayo ay ahaayeen kuwa si weyna isugu yimid goobaha ay shaacisay dowlad goboleedka Jubbaland in lagu ogo salaadda ciidda. Cabdilmajiid Cabaas, Aadan Fantastic, Kismaayo.